بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عند وضيالك سودا وهذا ورئيسك تضبعت كأ وحمرتي يجوا قدومي كحجين كي هراء برلمان كدلك كينيا سياسي جافارح معلن وسياسي سومالي دو سوين وهذا الأرماء سياسة ده يقبل كأو إدل مركو ركوس سودا وو فارح تي في ويونيفرسال إنكستو إن مدة أعمال مهن أن اسموين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونسود وانيا وانا قوان هراء أن أقاري بمان وحيرك بدلي إذن كين ما رأيت وناقو إن ودي حيانا نشرين يحساب تنكي يهد محاد دور شدي هراء أيها وحال ذين استعمالي ضد ما رأيت انتي شري ما أدلسي وان إيد هالأورنيو تعويدي أنا نقوق هذا أن يولي ويسعوتا ونهقاد هقاد ويسوها في شرب دونتا لكن ما دام أذيق إن بضن إلسو هذا الشيء وسد حسنا ما نكس إلسو هالليسي قبل قالنا أطاي وحيري مانتا وليس بان السينية شكرا هذا أمها سنتا هاي سيدة أدنو قابشي وحيا بي هورنو حانو مالينا مرها دي وريسي ماذا بيحي هوري راد أروريان دي بلو مرعو مركو هوري كسو دوو مركا لبا تيفيغا يونيفرسال وحان جعلان لها وحانو كال دونا ودن كي دورشو كجرا دالك سوماليا سياسة سوماليا نا وحبكو قوما سيغانا إتوبيا أو إنتا بدن لو تيرا سياسة سوماليا إنا سامين حوغن كولي دهنا قلالاسية دقالا كسعودو وحاسو دوو أصول لابن دونا كينيا جوغنا مشروع بيبي أيضا هذا السعودة أو سوين أو ليس يدتكون لقيا بقار كود إنسان واحد بدنا معلومات هذا كل سعود وحنت إعلان لها بل إن ظهرت بيبي أيضا وحريت هذا كوفا سرت أو معنا يسوع مركز حيجان سوا مع لذا فرصة لها قارك إيه ليسوا بيبي أيضا وحويان بيلين بريجز إنيشيتيف حويان وضن كان شنت السنة مركي دور شيء عظمه كان بديانا مكان لغو دواقي انو بديي او بدن اني تاهي كي بديي وسنهين دورشة ده وحن يبصدا وحكستا وينا تيك اول وحيلاهي انتي وقفك الاركي ان لغشب طيبا الساقي يوداتكي الساقي كوحرنا يسياسي انتي وحكستا انو بدولة دوحوكا معا شانتا سنوات دن بعدان الله ازديارينا يا عولاد بعد عذا قيري بعد عذا dagaal badca marka waxay noqotay laba qol hadii loo qaybsamo qol kasta dii madaxweynaha aan waayo wadanka burburo laakiin ay madan badan baa iska jira wadankaneeyto markii meesha u dambeysay gaariiso waxay jirtaa siyaabo fudud oo la isku iman karo oo runtii aad fiican la samaynay inay iyagana saa u dhaqdan marka ninkii aan isleen waa laga shubtay bari hore iyo kii ka shubtay haddana madaxweynaha يا وضعه لي أو قاعد يسقلي أو يرين بالوضع كان عن سبدل ما هي الحلقة له أنا قط تجنو مركز تي أقول بحرت بيلين بريجس كذي شيء تقول لك يعني أو إيه بحب البطن أو مذهبينا كحجين برايم مينستر ديبتي برايم مينستر ديبتي برايم مينستر كله وحياة بحر صورن بارباين قبل هان هي حزب هان أنت اللي سو جارسيا اللي يراه هذا ننكست وسكده عركو دولتي وهذا فهمت السماح هذا 4.5 ك السماح لك سميني سن أو النظام سن أو كونستيشن له يا أنت اللي ربعين الله سميه سيد الله سمين لها ويسكا محفوظ معها نظامكم ما كانوا ولا أحسن وياه و debatable وحدود مثلاً ما نكرته لكن سيد هرو اللي قطشري ما دام ما سيدن ها سيد هرو اللي قطشري وياه أنت وعكس واحد بحد دونه ولما قررنا مش قدام بس أنا وأنا كنت حشري دتك كده حشقيبة كنت حشري حياة بدن أو أنا أنا على سلهم دتك حول لغت هذا بس مسلمين تمس أقليين تين لوح ميال أركع يعني إحنا وين لبدلا إلا وإلا لكن بدلادي قدام بيسي وحاول يعني لوضعن إن يجوا عنك جارية سدين قنيسو تاس ونسوينا إني صوب هذا أو إيه وركن يا تيرا لودينجا marka balan war arkayna anagana waxaan aad iyo aad ugu doodeynay hal la balaariyo wada tashada xisaabta dhan baa la galiyo wax laba qof kali intay imaatay go'aan ka gaartay noqonin kastoo madaxweynaha uu ku doodayo anuu wax interest on leeyahay malaha waan ka tagayaa doorashada mana uma istaagayo wadankan oo aan isleeyahay sida ugu fiicnaa dad kaga tagtay meelaha oo aan uga tagay raba marka kulli haddii guilt consciousness waxa la dhahay uu jira oo marka qof la xumeeyay dadku xumeeyeen aad kamid ahayd toobad Kenya ruuska jira marka Raila Odinga waa in saddex jir laga shubtay
marka wax kasta ma faray in loo galiyo asaga oo liir hada soo asaga rafa samayo ma dhacayso wax maartii munaasabad noqonayso laakiin in la ixtiraamo oo maxay ahayd mudnaantiisa la siiyo meeshay ku jirtaa laakiin waxa ka soo baxayo ما لازم أن أصيح هوري رايلة كل إيكو قنعان وإن قنعين كرتو مدى ما يشكونه الوضع كورنبو باقرتي سيبا دادك يريركي سيبا دادك يريركي محالي دادك بضن أودي يهليان وملحويني وترتميان وترذي بهايستان مركا أودا يجي يسكو الدفاعي كرا لكن دستورك يعني نظام كتيرا ولازم أنه لقو الدفاع دادك معركتي لغيتها الرنيا ويرب سيدة مسلمين تصوى معالي حول رغتها qabaal karo yararka farad badan hayo badan baas ka jira aan faarxo waxaad soo qabatay gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka dalka Kenya mansab weyn ah aan qofkii ugu horeeyay ama Soomaali ama Islaam oo xilkaas qabtana waa ahayd aan laba mar waxa isku sharaxday markii dambe kursiga degmada deegaanka ee Lagdheera ee aad kursiga ku lahayd mar gaars baan iska sharaxay barna senator oo meesho gobolka dhamaa iska sharaxay laba mar ay soo sharaxday oo deegaanka Waqooyi Bari ee dalka Kenya isku soo sharaxday een oo kursigaaga doorashada u ahaa labada marna waa ku guul dareysatay een mansabka aad gaartayna gudoomiyaha ku xigeen baarlamaan oo aan ciyaar ahayn u ahaa maxaad isleedahay waa heersatay oo aad ku weysay xilki sida jirto horta ilaahayna nagu ogiyo umad oo dhan ay ogtahay Kenya dhan ay ogsoon tahay labadaba mid aan ku guul dareystay ma jirin codkii aqlabiyadii aniga helay waa la shubtay kii u dambeeyay xoog baan ku badiyay waa la shubtay kii ka horreeyay waan badiyay waa la shubtay marka horta nidaamka oo dawladda aniga waxaan ahaa maadaama markaan siyaasadda soo galay aan soo galay wixii Soomaalida heli bisil ay tahay wixii muslimiinta waxba aan la ogolayn wixii xuquuqda annada ay tahay markii bini'aadamka laga tago xoolaha loo tago camal in aniga waxna loo ogol yahay yaan horta aniga aan siyaasadda soo galay oo tacliin aan shaqada la siinayn oo jagooyinka dawladda aan ku jirin wax Ilaahay intii oo maartay marka waxaan ku qasbanaa inaan mucaaradka Miriam had a dalilay jiray aan aniga oo ka turjumahayo aniga oo ka maqaadahayo aan siyaasadda aan ku dagaal galo horta saasan ku soo galay mucaarad baan ahaa siyaasadda inta aan ku jiray oo dhanna waxaan ahaa isbeddelka isbeddel doon baan ahaa kumana aan guul darsanayn maxaad inta aan ku qabtay masaqano qabsoomay anigoo mucaarad ee maxaad baarlamaan xornay waan qabnay waddan maaratay dimuqraasiya oo in la iska sbadal loo baahan yahay waan qabnay waddan marka dawladda ceebaheeda banaanka aad soo dhigtay waxa la isku dayay laga qabtay in laga qabto la isku dayay waan ku jirnay wax badan baa iska bedelay aad iyo aad u far badan baa iska bedelay ninka soomaali oo garanaya oo ku noola Kenya 93 wixii ka horreeyay wuu garanaya soomaalida si ahayn heli bisil bay ahaayeen waa la dhici jiray waa la boobi jiray waa la iska dili jiray gobolka Waqooyi Bari waa iska dili jiray waxaa la iska dili jiray maxay ahayd Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn dayra dayra ma artay u hardin jirteen ma jirin oo wax waxa weeyaan ku lagu qabsanay ma jirin waan ka soo baxnay wax weyn oo guul baan gaarnay markaan baarlamaan gudoomiyaha xeenka heer waxaan gaarnay saddex qof oo guddi hadii la hagaajiyo Kenya oo dhanbo anaga 607 in laazim oo mid Soomaali noqdo oo mansabyo kale oo fara badan ay soo baxeen oo sidii ay Soomaalidu ay xaqaanagii uu feeraha uga dalacay iskama imaanin dadaal buu ku yimid mowqif adag buu ku yimid maskax dhisan oo ku dagaalamaysa wixii ka maqnaa bay ku yimid niyad iyo shaqsiyad aanan la laalushi karin oo aanan la cabsiin karin oo aanan nabayn laazim meesha ay imaataa markaad saasoo kale aad u dagaalgelayso wax kastaad filanaysaa Yaasir Carafat waa la sameeyey ana waan noolahay weli alxamdulilah laakiin ummaddii aan aniga ka turjumayay oo aan matalayay ilaahay waa mahalle ninkii un hadda iska jizaar ruwa meelaha isku dhahay oo cadqaato oo wuxuu doon iskaga hadlayo asiga joogtaa laakiin maalinkii waa waxaan ehelay maanta waxa meeshaan joogno iyo qaybtii uu ninkan hadda kula fadhiyay ka qaatay wax la inkiri kara maaha oo wax iska cad intaa weliba markaas ay toogay waxa u sii weylisay annagii oo dagaalameyna inaan xaqaanaga u dagaalan ayaa haddana culayskii ku inala dhashay oo qaran idil ahaa Soomaaliya in loo dagaalamo iyagana waqti way socotay waxa weeyaan Soomaaliya waa qaran mise dhul khaniimadiisa adduunka wax lamid usan jirin yay oo dhan baa imaaday waxay wax cuni jiro dhan baa imaaday gaal ha ahaado cadaan ha ahaado madow ha ahaado oo jiraan carab ha noqoto
ninkastoo dhanba in shidaalkoodii gaaskoodii aan lasoo saaray in sidaa lagu hayo wixii oo dhan bay ahtay. Wixiina waxay noqotay meesha keli oo looga dagaalami karo oo horti ah inay Nairobi tahay. Tiina haddii wixii aan ka qaadan karin waan ka qaatay muddadii aan soo moodnay. Maanta sooma waa u taaganahay doorashada. doorasho xadeer aan adaab arki doontaa waan kusoo bixi doonaa insha allah. marka saddexaad hadda istaagaysaa? Ha ha, wax badan baan istaagay, haddana waan istaagayaa. waana maxay ahayd hadday wixii xalaal ay noqotana waa ku guuleysanaya insha allah. insha allah ilaahay. ummadda soomaaliyeed oo aniga aan mathalay iyo deganeed kenya deganeed ummadda soomaaliyeed oo meelihii aan doorashada oga istaagay degana marnaba iyaga lacag ha la siiyo, xoolo ha la siiyo, buuq kasta ha lagu sameeyo, cid kasta ha loo isticmaalo, hata universal ha loo isticmaalo, mar kasta iyaga way garanayeen in maaragtay meesha ku dhimasho leh. way garab istaageen, waana ku mahadsan yihiin. laakiin waa la shubanayay. haddana way garab taagan yihiin, alxamdulillah. haddana waxaan isleenahay lama shuban doono. waa gartay. gobolka waqooyi bari ee Kenya ee deegaan ahaan aan ka soo jeedo, governor hadda Garissa waxaa lagu haystaa musuq maasuq. isaga iyo qaybo ka mid a maamulkaba maxay arrintaas kuula muuqataa? waxay ila tahay midda hadda Garis maxkamaday jootaalla waddanka anaga wuxuu qabaa sharci la leeyahay subjudis waxa weeyaan wixii maxkamad yaallo lagama hadlo waa contempt of court waa lagu xiri karaa nin odayna waa nahay waxbaa lagu soo ninka lagu soo eedeeyey in lagu caddeeyana meesha maxkamadda ayay tahay marka caddeyntaa maan ka warsugeyna haatan waxba kaagama sheegi karo waa gartay faaraxow arrimaha siyaasadda soomaaliya waxba kuguma seegana hadda doorashaa ka jirta intaanan u gudagelin waxaan rabay bal arrimaha etoobiya dagaalaha ka socda etoobiya saameynta shaley ma lahan waxaana lagu eedeeyaa in dowladda etoobiya ay saameyn xooggan ku leedahay dalka soomaaliyeega khaasatan xiliyadan oo kale oo doorashada ah maxay kuula muuqataa hadda dagaaladii colaadaha iyo rabshadaha kasoo cusboonaaday iyo soomaaliya sida hadda maanta ay doorasho ugu diyaar garoobayso ma isleedahay waa fursad ka baaqatay horta etoobiya taarikh dheer bay leedahay taarikhda dheer ay leedahayna waxaa domination ku sameeyey oo ka muuqday nimanka la dhahaa Abyssinianska waxay weeyaan Tigreeda iyo Amxaarada nimanka Tigreeda iyo Amxaarada oo Kristaan ah Orthodox Ethiopian Church nimanka ciddaas reerkaas dhowr boqol oo sano horteed ayay fahmeen in ay garab ka heli karaan reer Galbeed oo rina zogi markii soo kacahayay markii cuhmaaniyiintii iyo quwadihii hore kasii horreeyey ay dhaceen galbeedna western hemisphere uu kor u soo kacayay inay ka faa'iidaystaan cududda soo baxday oo galbeedka way ka faa'iidaysteen hubbay ka heleen xiriir bay la yeesheen waxay ka gadeen reer galbeed inay yihiin jasiirad kristaan ah oo ku dhex jirto muslimiin iyo dad savages dad madmadow oo kana ma wuxuush ah tiibay horta ay isticmaalayeen waxa la yidhaahda gunboat diplomacy waxa weeyaan xabadaasi nin kastaba ay ku muuqaniyeen marka annaga waa nalaga horreeyey qowmadahaas qowmiyadaha ku nool soomaaliya etoobiya oo dhan waa la soo gumaystay waa la soo addoonsaday addoonsi markay noqoto addoonsiga ugu yar iyo gumaysiga ugu yar iyo cadaadinta ugu yar cidda martay waa soomaali maxaa soomaalidu waxay dad dagaalamayo dad maaragtay aan lagu soo degdegay karin bay ahaayeen hadda ka horna way wada qabsadeen markii axmed gurey uu maaragtay dagaalka ku qaaday marka wixii calal aqal boqol iyo afartan sano laba boqol oo sano ku dhow ay ahaayeen oo manalik waqtigiisa kasoo bilaabato yaa hadda yaa duntay dumista ay duntay ayuu ku soo baxay ninka la dhahaa abi axmed doctor abi axmed abi axmed wuxuu yahay dadka la soo gumaystay buu yahay dadka la soo adoonsaday buu yahay dadka diinta laga bedelay buu yahay marka nin aqoon leh oo aqoon fiican leh qadiyad dheerna ay ku maaragtay xiran tahay damcay inuu wejigii taariikhdii etoobiya ay ahayd inuu bedelo bedeladii bay soo gashay inuu soomaali dhibkii lagu hayay
inayn marna badegin marna xasilloon ay noqonin qabiil qabiil iyo qos qos iyo gobol gobol isku laayo reegal beedna la yiraahdo meesha argagixisada jirta argagixisada iyaga ay beeran mid ay toos u beeran iyo mid ay dhibkeedii dhibkii ay ku qabteen ummada Soomaaliyeed ka beermatay noqotayba labadaba horta tiiba hadda maanta isbedeshay isbedel kelime isbedelin cududdii baa gacanta u gashay dadka la gumaysan jiray dadka la gumaysan jiray mise shaqsi la gumaysan jiray go'aan wuxuu ku gaaray inuu horta cududda iyada oo dhibkaasayto waday uu soo muquuniyo oo uu carbiyo way ka diideen ilaan waxaa la yidhi libaax la tagbartay kadhig waa ku ceeb kadhiga ku ceeb waxay damaanay inay xukunka iyagoo 3,500,000 keliya hataa 4 million dhanneen ka badan bay sheegtaan oo iska been ah yay damceen inay Ethiopia haddana sida ay ku muquniyaan hadda way u socon weyday waxaan isleeyahay toddobaad hadday u badato 2 toddobaad baa lagu saafjari doonaa iyaga hadda dhibaatada ay u geysteen Soomaalina wax laa cadad walaa xisaab wax laga taariikhoon karo ma aha soomaalida wadanka gobolka ay haysteen ilaa 60 kun ka dirin oo iyaga isku adeegsadeen soomaalidii Ethiopia soomaalidii Soomaaliya weyba yeesheenbo lihibay ka dhigteen weyba lahaadeen oo waxay ka dhigeen gobol kirliyadii iyaga ay haysteen kamid ah ay ka dhigteen gobol gobol bay u qaybiyeen haddana iyadoo tii centerkina waxay noqdeen meel adsaba laga maamulay maanta ilaahay wuxuu qadaray inay tahay abi horta maanta saaxiibada yar buu leeyahay adduunka kuleeyahay galbeedka diyaar uma aha carabti markii saa uu usoo galay lacagta iyo wax kasta siisay markay ogaadeen siyaasadiisa Soomaaliya inay isbedeshay siyaasadii Soomaaliya inay isbedeshay markay carabti ogaatay iyagana way isbedeleen say meesha uga qaadi lahaayeen bay falkeeda qabteen wadamihii gobolka markay ogaadeen inay isbedeshay oo kan aniga aan kamid ah uu kamid yahay waxaa laga shaqeynayaa sidii meesha uga tegi lahaa wadankaanaga way ka soo horjeedaan sanad baaba la siiyey markii hore laakiin sanad waxba ma ogay iyaga maanta fursad waxaa soo martay ummadda Soomaaliyeed aanan 104 sano 104 sano soo marin haddii laga faa'iidaysan waayo dee waan casnimo Soomaaliya u taala doqonna hiilada doqon war doqon yaa u hiilin jiray baa la yiri maxaa markii loo hiiliyo maaddu fahmi waa dhibkeeda leedahay Ethiopiana way xalaaloobay Ethiopiana waxay noqon doontaa waddan dadkii Ethiopianka ahaa mase xuduudadaasaytu uu mustacmarka u hagaajiyey ku jira oo ku koobnaa u wada dhexayso soomaalidana kuwa koowaad bay ka noqonayaan waa hadday rabaan inay ka fursada ka faa'iidaystaan waxaa jiraan kuu sheegay maadaama Ethiopia qowmiyada tahay markuu amxaarka dhahay inay amxaraan amxaar baan ahay ninka Soomaali aniga Soomaali baan u dhahay xaqiisi u raadsan sida oday Cali Shucaal la dhahay maal loo tooga hadlay meel oon aad u jeclaystay wixii ninna kuma diidana maanta diyaar baa lagu yahay abi wasiirihii buu ku kordhay wasaaradda maaliyadda ayuu u dhiibay Soomaali ana weli Soomaali soo maray dadkii maanta oo kale 2 sano oo kale haddii hadda abi iyo maxay ahayd malas iyo kuwii ka dambeeyey iyo gataji asafa ay raggan la raadsanayo oo dhan gabre iyo dhibaatada ay sameeyeen midda u badan waa dadka ummadda ay ku sameeyeen Soomaalideed maanta 40,000 oo Soomaali baa dhiman lahayd 2 sano hadda ay ka maqan yihiin xukunka intaasaan waa baaqa tartaan ku sheegay yaa Soomaali u baaqatay marka laakiin yaa og waxaa waaye nimankaasay u yaryihiin iyo aathaarka ay leeyihiin iyo xumaatada ku beeran iyo waxa ku aasaasan wax aan caadi ahayn ba ahayd way jabayaan laakiin Soomaali baa loo baahan inay ka faa'iidaystaan dowladda galaan xoog u galaan meel kasta qabsadaan maanta qolkun hadday rabaan ciidan in loo qoro diyaar buu yahay wasaarad kasta inuu iyaga cagabtooda ka siiyo hay-ad kasta oo dowladda ay leedahay parastatal kasta uu leeyahay kaalay qaata qaybtiina kaalay qaata kan tan 4 kun ka qaata tan 5 kun ka qaata tan 10 kun ka qaata kaalay qaata laakiin soomaalidii waxa weeyaan waxaa kore markii laga hadlay meel hoose jooga meel hoose haystaan niman aan anigu isku reernahay jigjigay isku haystaan oo hari yara oo 40,000 oo mise senti oo loo soo diray jigjiga ee kan ka qaadi ka caynkaas oo jaajusnimadii tigreed daba orodkii wixii iyaguna isku baabiyeen markii hore yaa laga waantoobi laayahay soomaalidii kala imaatay
waxay hagaajiyeen jiil idil oo xaaraan ah oo maaragtay aan marnaba daahireyn. Doofaar haddii aad si kasta u dhaqdo daahir ma noqon karaa? Kuwa aan daahireynin bay jiraan, iyaga ay carbiyeen oo ay tababareen oo systemka hadda ku jiraan Soomaaliya oo maamul goboleedyaha ay ka dhex muuqdaan oo meel kasta ka muuqdaan. Kuwaas horta waa in iyaga xididaha loo jira gebigoodaba. Maxaa dhe nimankaas waa ka duwan yihiin ummadaha kaleoo annaga aan garanayni. Ninka Tigreega e markuu kaa adkaado inuu diinta kaa bedelo oo nolosha kaa bedelo oo dabeecadda kaa bedelo oo gabdhaha adi xijaabna oo sharafta lahaa ay maxay ahayd baararka galaan ma garta halkii oo maxay ahayd wacilaha dhalaan oo ay sida isaga u dhaqanahay si ka liidato markaad u dhaqato weliba yu haddana weli cagta uu kuu haya inuu kaa qaadin. Waad fahmtay soo ma? Marka kaasoo kale marka u horeysa inaad iska celiso od iska la dagaalanto oo aad waxba kaama qaadi kare intaad isku adigana aad isku tashato sidii markii horeba ee ummadihii hore ay u xoreebi jireen loo xoreba ayaa dan ku jirtay. Laakiin Soomaaliya intay isu dhiibeen, maamul goboleedyihii isku dhiibeen, dowladda centarka la isku dhiibay iyaga, yay horta ay hal wiil oo Gabriel la dhaha yaa kulligood villa Soomaaliya aana ka talinayay Soomaaliya oo dhanna gobollada oo dhanba loo imaanayay wax kasta loo keenayay keli meesha aanan loo keenin. أنا أتذكر هذا الوحم أي حاجة بركود إن لا شك شيء ما في عنه لكن إن لا شيء أو شرف ما شيء مو أي أي من لام تي هذا اللي هلا مريء ولا بهي نينا أنا صاحبنا هو إنجنيير يا هذا كهر لا دقى الله من قبري وين محاضر مدرسة مع نساء ويجري وين أنا وجا جوس بان هيدولي دي صوت استبير جنرال نبي هي كورنيل بانه لكن إيه جنرال ويجرا لعنة ولي سوري بقى war baan doonahaya siyaasad iyo sir iyo nidaam baan ku shaqeynaya. Haddii lacagta ay shaqeyn weyd hataa gabdha cadcad oo Itoobiyaan oo qurquraxsan baa naloo soo dhiibaa sifo aan dadka ugu laarishino oo danta aan kareen aan ka helno. Soomaaligu warkii buu ku keeni, lacagtii buu ku keeni, midda kale oon hadda ku haysan waxaweyaan gabadhii Soomaaliyeed baa lakeeni lahay oo sharafteeda ilaalisa. Horta gabadha Soomaaliyeed 30 sano waddan saa u burburay oo adduunka meel kasta tegay oo iyo maanta sharafta ay joogto ummadda Soomaaliyeed culimada dad yar oo siyaasiyiin mise aqoonyahan eh mise gabar Soomaali baa sharafta ummadda Soomaali maanta sugtay oo caruurta korsatay oo diiday inay meel xun fariisato oo diiday in maartay lagu saqajaamo ku sheegay. Okay, marka hadda waxa weyn loo baahan yahay hadda maanta waa la guuleystay in laga cambaqaado loo baahan waa gartay faarax oo nin siyaasiya tahay gabraha aa sheegaysa iyo abi ma u kala sokeeyaan Soomaaliya ma kala jecel yihiin? 500 nin baa waxaa la yidhi been sheegi jiray culbaa jiraayo culbaa jiraa dadka waa la sokeeyay culba ma jiro. Maalinka dambe uu cool rasmi u arkay markaasuu u galaan gashaa la yidhi u galaan gashay markaas waraano been sheegi aragteene anoo galaan galan miya aragteen bu yiri maanta galan galashada ay joogtaa maanta galan galashada oo ku ciidanka culka waa kaas iska celiya oo ka qaata anuu weligay Tigreeda baan ka soo horjeeday weligay Itoobiyaanka meelasi waxa baan ka soo horjeeday laakiin danaha Soomaaliyeed runsheeg baan ka ahaa. Maantana waxaan leeyahay war siyaasad mowqif joogta ma qabtee saaxiibtina ma kala soo baxdee shalay cad yar baan goosan rabnay. Maanta Itoobiya oo dhan baa gacanta loo soo geli kartaa war ma qabsan karnaa. 3 milyan iyo Bartigreeba waxay ku riyoodeen inay Itoobiya 110 ay qabto 1 milyan ay qabsadaan way qabsadeen inay Soomaaliya ku darsadaan way ku darsadeen waa 3.5 milyan adiga oo kan Itoobiya ku nool ka Soomaaliya ku nool kan Kenya ku nool kulli marka isku ka daray Jibuuti ku nool 4 milyan kor u dhaafi maxay hawada aad heerkaas sare u gaari weyday oo aad dadka kula midka ood ka adagtood ka ragnimo badan tahay ood ka adag tahay oo diin iyaga ay haysan aad haysato oo si kastaba adiga maanta aad tabar u leedahay maxaad isku kalsoonaan weydood ugu muhiim weyday inay Itoobiya dhamaad qabsato? Abi ma haysan karo Itoobiya sawana Soomaali haysan dhiisana ku sheegi ma haysan karo jaranjara ka dhigo asaga ku gudub meel kasta gaarsi walaalkaan uu yahay oromo oromay Soomaali meel lama kala jirto helfi baa adduunka la raadsadaa reer galbeed baa cadaan ahaan bay isku raadsadaan kristaan ahaan bay isku raadsadaan annaga hadda Kenya wax ka dhacayaan ku sheegi dhiiso. Horta carabti lacagta badan siinaysay way ka goosteen hadda abi way dib ay uga gurteen
maxaad wixii ay rabeen inuu u sameeyo oo u fuliyo oo Soomaali ku saabsanaa yu diiday abay abi baa diiday reer galbeed si salaamid ah sira hadda maanta aan hadda kor la sheegay ma sheegay Donald Trump dadkii way isqabteen Mareykanka way isqabteen Mareykanka waxay rabeen biqaaya kalaam hadda dooda u dhaxeysa Ethiopia Soomaali Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan badal isku haystay oo maxkamadda daalay reer galbeed waxay rabeen inuu abi meeshi uu maal ismar lahaa umro oo Soomaali inta farta ugu yara dhaha mar inta ka soo celiya maxkamadda oo ogolaada Soomaali oo sidaa uu sameeyay waa ka diiday madaxweynaha markuu asaga codsado kaala yiraahday madaxweyna aan awood haysan oo dumar oo UN ka inta joogi jirtay uu soo diray iskuma fiicna maanta waxaan been lagu sheegay waa kana arkaysa ka gawaanja ay leeyahay sanad baa la siiyey sanad wixii ka dambeeya waa laga qaadi waa garsoma xayla salaasi kenyata heshiiska ay lahaayeen oo ku aadana soomaali yuu ka weecday yuu ilmaya soomaali adiga ma lagu hin karo wayan qofka markuu futool yahay oo daaf anaa ku sheegi heshiiska la heshiiyey oo mutual defense pacti kaya Ethiopia ay sameeyeen wuxuu ku aadanaa urumada farad badan ana garab iga noqo oo igu soo kici doonta iyo muslimiintan ana Soomaaliya baan dhulka haystaa garab iga noqo Kenyatta way fahamsama laba qoro isku garabsatay adiga sababtaada maxaad urumada iyo Soomaalida Ethiopia ku noolna waa dadkaadi Soomaaliya anaga Kenya ku noolayna waa dadkaadi baan marka waxay hadii aad lagu soo dirna garab isoo noqo hadii aanay lagu soo dirna garab isoo noqo 77 markii ay dagaalamayeen Kenya iyo Ethiopia ama Soomaali Ethiopia iyo Soomaaliya annaga waan dirnay dad baan dirnay ciidan baan dirnay inkastoo ciidankii intii yaro tagtan aad loo lahay oo markii awood waxba aan qaban karin Ethiopia in garab lagu noqdo ciidan garab xayir baan dirnay oo garab lagu aha marka waxaan ku soo wada abi iskaashiga adiga lagu jabinayay yuu rabaa inuu adigana jabki aad ka soo kabato asagana uu kabsado aad dabarkana saartaan inuusan xumaan hadda uu leeyahay ka argoosa kuwan shalay ummadahaadi adiga saa yeeleen uusan qabin baa la arkaa laakiin in dib loogu noqdo meeshii ma rabo laakiin dadkii u bartay inay ku mameen xaqaada iyo dilkaada iyo boobkaada iyo khayraadkaada inuusan soo bixin laazim meeshii kama tagaa si fudud lagama qaadayo waxa waaye tigreeda maxaarad iyaga la jiraan oo isku hadda ay laakiin dhibaato u dhaxayso oo inay ka soo waantubeen aan filayno inay ka soo waantubeen laakiin dawladdan hadda waxay sameysteen markii ugu horeysay ciidamo marinada badda ah badna ma haystaan dekedaha Soomaaliya ma laga yaabo inuu ku xisaabtamo laftirkiisa oo hawo kale aan la ogeyn ku jirto maya ana warku sheegayso horta badda iyaga ay leeyihiin kaliya waxa weeyaan baddan la yiraahdo Tana in badda Soomaali iyo dekedaha Soomaali Ethiopia gacanta loo geliyo qorshe dhisan oo Ethiopiaanka horo meles iyo maxayl islaas iyo kulli mangisto way jirtay wayna qabeen ciidan bad har Eritrea iyaga ka mid ahayd Eritrea way xoroodi maraakibtoodii xamuulka oo bicmishtarig ahaa oo ka shaqaysan jiray Djibouti bay hadda ay ku xiran yihiin oo alaabta way meel kasta ka keenaa Ethiopia weliba badda Djibouti bay isticmaashaa ninka la yiraahdo abi dhul Soomaali qabso kuma jirto isana ku sheegay laakiin Soomaali intay xoog yeelato istaagto iskeeda u istaagto adigana markii lagu soo duulay nimankan u bartay xukunka hadda horaan iri laba sano horteed baa waxaan iri Tigray dagaal way soo qaadi doonaa oo Roma kaliya iska macilin karto Soomaalidu waxay leeyihiin amxaaru la saftay amxaaru la saftay Tigray inay dagaal soo qaado amxaaran aad culo noqoto ma dhici kartaa ma dhici kartaa aqli baa loo baahay xikmad baa loo baahay amxaari iyo Tigray isku mar lama dhaqaabi waanu kala qaado waana kala qaado waana markii Tigrayda horta la dhameeyay cudurkareeto la dejiyo cudurkan daawo loo helo haddana amxaarada la yiraahdo sidii horadu barateen lama heli doono wada noolaaneyna bas wax kala jira in la heshiiyo la wada noolaa horta dambaa ku jirta Faarax macalin siyaasiya tahay hadda markaad fiiriso sida ay wax u socdaan Ethiopia kilinka shanaad waa dad Soomaaliyeed inkastoo dawladda Ethiopia ka mid tahay dad Soomaaliyeed ku nool oo aan la faahfaahin hore u jirtay oo xornimo u dirir ahayd inkastoo heshiis ay qaateen
laftirkaaga oo elf kamid aad ahayd een maxaa fursada ah oo isleeda waa laga heli karaa hadda dagaalka iyaga dhexdooda ah aniga barigay dagaalamayeen waan aad baan garab u ah waxyaabaha loo shubtay aniga codadkayga intii iyo colaada laygu qaadayna oo laiga soo duulay meel laysigu soo duulayna waxay ahayd muxuu gobolnimo doonka soomaali galbeed u garab taagan yahay iyo gobolkii ethoobiya ay waxuu ka haystay laakiin mar dhexdaaseyta wey yaan mabda ahaan aniga iyo wanaag horta waxaan idhi soomaali aa tihiin bedela magac ooda s n lf qora somali national liberation front qora party ka dhiga somali national party waxaa doontaa ma sheega lakiin magaca soomaali aan laga dhex wayn waa laga diiday ahe waa laga diiday marka waxay noqotay un sheekadii kale oo soomaaliya loogu talagalay puntland midogland inta ankanland in ethoobiya gudaheedana ummaddii soomaaliyeed laanlaankii la geliyay iyagana ogaadeen baa inte jadwaaq baa inte hataa kuwii la dhashay oo jadwaaq kuma jiraan maxay ahayd harti baa degan meesha isaaq baa degan marihaan baa degan waxaa degan habargidi baa degan xawaalla degan niman aan ethoobiyaba deganayn baa jiraan oo gugundhabi iyo waxaa degan soomaaliya baan deganayn oo kenyana lagu arkeynin baa degan ma garata halkii oo maxay ahayd gurre iyo gariire iyo gurguri iyo qabiil soomaali oo magac soomaali leh oo meesha aan deganayn dadkan gibilcadka may deganayn marka hau bataan ogaadeenkii laakiin weel weyn meelaha lagu baryaa ethoobiya warta inaad qabsato adiga baa iskala bixinaysa ana hadda anoo boqolkiiba toddoba kenya ke haddaan inaanigaan isku kalaba bixiyo inteen gaari meel baan gaari ma sidan haddaan kenya wax ula qabsan karna ula qabsan karna anaga siyaasadana soomaaliya bay kuhasleed halkan muddadii markii aniga waayihii aan soo galay iyo wixii ka dambeeyey soomaaliya umaan ku aslaysnay marka tii baana hadda wadnaa ninkana anfici waaye wana anfici waaye ninkana anfaca waa rehebil ma dhaheenno annaga waad garsama ninkana anfaca waa rehebil ma dhaheenno marka iyagii waxaan rabay inay saas sameeyaan fursadda soomaali maanta haystaan kuu sheegay oromadii baa waxay kuleeyihiin kushii aan iskugu yeerna kushi tik aan iskugu yeerna hataa soomaali ha sheegan annagaan oromo sheegan onlf intuu onlf iyo horta aniga waxba iga weydin intu markuu isbedelo iska bedelo oo magac soomaaliyeed soo qorto marka waxaa laiga weydiiyo waad gartay sooma laakiin soomaali maxay leedahaa tiri bal fiir ilahi baan kuu dhaarshay afar wasiir bay ku haystaan dowladda dhexe saa magsoon tahdi weligood ma soo marin weligood ma soo marin hadda dhun waxaa arki doontaa wasiirka difaaca ethoobiya oo soomaali u yahay hadda dhun waxaa arki doontaa prime minister ku-xigeenka oo deputy prime minister oo soomaali u yahay wax ilaahay untay oo maanta hortaagan soomaalida ethoobiya raggeedi iyo dumarkeedii baa lala'yahay ma ogiye iyo iskuxirnaan dhexdooda lala'yahay ma ogiye wax hortaagan malaha waddanka kaalee qabsada laleeyahay meel kasta bicmise aniga intaan inta ka tegay markii aan heshiisiinayna soomaalida iyo oromada yaan aad oola xisaabtamay nimanka oromada ah madaxdaha ninkii madaxweynihii gobolkii oromiya oo nin dhalinyare eh oo aad u xamaasaysan oo oyni ilinta ee ka daamka ku imaada adiga oo ku oran inteen soomaali ka gaara 10,000 oo soomaali faarax oo ikambiri dhulkii ha galaan oromiya bicmisteri ha ku sameeyaan anaa shaqo siin anaa bicmisteri siin anaga baqawaladinka dowladda siin biri walaalnimadaa keli uma rabay inaan xuujiibir oo naga tagtay oo maxay ahayd 200 sano na seegtay sida axmed buri beriga loola dagaal wixii ka dambeeyey oo dhan baa annagana la xumeeyey marka dad kugu xamaasaysan yaa jira laga faaiyeysto ubaahan laga faaiyeysto kii madaxa shali kaaga taagnaa yaad weli daba socotaa ada tigre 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 television maa arkaya weliba gobol ka soo baxo nimanka tigrada keliya waxaa waaye abiigan baa waxaa loo nisbaynayaa inuu farmaajo ay saaxiib yihiin matal markii soomaali allah ninka alla ninka farmaajo kasoo jeedo o dhan bu raa kasoo horjeeday wuxuu raa inuu maarka tige yacni qarankii iyo ummaddii soomaali ma jirto ana hebel buu saaxiib leeyahay bas ana cagsigiisa saaxiib la noqonaya mustafa lagu xamanaya kuwa joogaan oo nimankii weli anagaan walaalahayn oo jigjigi agaarkaa ka dhowa iyo gobolkaay deganaayeen tigre ha guleysato miyay kuwa barkood iyaga ah ay la orodayaan bal waxaas ilahay baan kuu dhaarshay fiir waa ninkii 500,000 oo qof kaa dilay yaa maanta waxaad garab ugu tahay
وحير وهذه كود حياة مرتبة ير ومركز إيه دحين لا دحين لا أنت كلام جرت واقرتي فارح وهذا دورشة وذاك كجرت سوماليا حل دورشة الوجرة مشرحين بدن عطر تميسة مدحوينا هذا جوجو ربلاف تركيسة كم هذا مشرحين تينو دي بسول لعبتها دي الله أود اللي هو أقول هذا إن محي كولا مو قطع هرتا سياسة الصومالية حلي قال يدور شذا بقى سياسة الصومالية ما الله هلاي هرتا وحلا ياب لويا معارض كهرتا كلجي ما هو ليك راه نما نصوت بحين ولي بقولي أنت يورور دهين يوربي يورور دهين أنت يورور دهين كوي أنا أسكو وطن كهين وإلا يجيت إلا يجيت الروين هين بقى أن أنت بدل أجرين يأي حوله هذي وقتي وذي كنا مين وإلا يورور دهين ويمو دهين كينيا مدحوينا الصومالي كما دي كرت ومدد الصومالينا تاقية ده لغو مدده كرو tigree waa ayagu awood haystaan kari waayay doorashada u dambaysay tigree yaa ayagu awood haystaan ee kari waayay inay Soomaaliya u xulaan ninka madaxweynaha u noqon one man one vote damir kore in la sameeyo way socon weydi waa laga hor imaaday ku imaaradku sheegays bahaysiga wax kasta oo jaw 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 way qeyliin way qeyliin way haybaali hal maxaad u gashiin goob meel baa isku yimid loo samareen baa isku yimid gobolada ay ka soo qayb galeen labada gobol waxa marka mucaaradka lagu tilmaamay inay marka kaba soo geeb Puntland iyo Jubaland hayn raagal beed oo rabin inay Soomaaliya degto oo meesha lablab oo hooyar oo qeyl yar ah deesa meero dambaska yaadana waxay dhan may waa in loo idlaada Ahmed Madobe iyo waxa ay maadan dani waa ka diideen waxay dhan hadii aan la bedelin kama dhacayso doorasho dhulkaanaga maxbad baan ka xigeenaa maxaa anaga aan maamulayni kama dhacayso doorasho aan diidana of course ma diidi karaan of course waxa weeyaan iyaga ciidamay leeyahay aan ka qaran kana waxaan buu sameyn lahaa marka uu xisaabtamay ninka madaxweyna anuu ka soo horjeeday runtii wixii riwaaye maxaa uga sheen 100 kal wali halka hadana loo ogolaad isla markii hadana meelahi looga soo sheegi jiray inta oo Nairobi iyo Imaaraadka heediyo yaa la soo orday aad iyo shirka ku jira madaxweynaha ku jira Soomaaliya inta binaa ku baxay telefoon soo dirayno meelaha u dirayno xasuuliyey maxaa sameeyna oo amar la siin oo xasaasa adiga ana qaal wadannimadii meeshii xishoodka hadda uu ka tagi hadda qaal wadannimada magta marba la qarsay yaa la sameeyay hadda maanta way qeylin hayaan ee qaqul ba ka dhici buuq ba ka dhici waxa siilay umada Soomaaliya limis doorasho aad dhacdo ninku subax ku subax badi faa'iido soo nidaam kale allah gaajiyo meelihii badnaa oo dhowrka goobood oo loo ogolaaday in lagu sameeyo haddaad soo baxdaan waad soo baxdaa aan soo bixinna waa nasiibka laakiin ummaddii shacabka Soomaaliyeed waa inay fuujignaadaan danta ummadda Soomaaliyeed oo akhirke waa intee khayraadka Soomaaliyeed ayay dana ugu jiri doontaa saddex sano hadda anaga qeylinayna war khayraadkii sameeya wixii above board iyadoo miiska saaran shirkadihii wax kasta hal la sameeyo dhaqaalaha soo gala wadanka shaqaha shaqo abuur hal la sameeyo wixii wax la isku gaaray noqono wax cad ka noqoto oo ninka Soomaaliga tuubadiisa gaaska una xisaabsado inta ka baxayso way arreeban way alaliyan way alaliyan hadda waxa noo soo baxaysa isla dawladdi baa isbuq magoynaysi isla dawladdi farmaajiye khayr ay ku wada jireen yaa isbuq magoynaysi oo dana kale oo ajnabi meesha looga adeeganayay marka horta waxa weeyaan ee umada Soomaaliyeed waxa dabarka la isku jabinayo waxa loo baabinayo waxa adduunki oo dhan baad dafiri afrikadi arabti yurubki yaa isku nax ka socdaan waxa weeyaan khayraad aan adduunka meel kale ku jirin baa ku jirta waa loo quuri la yahay khayraadkaasi to wadanka ku jirta nimankan mariyoleeda oo iska socdaan yaa loo quuri la yahay waa inay fahmaan bidaayada inta badan waxa dhalisha dawladda Soomaaliya nidaamka ay wax u socdaan dawladan ku ka horeeyay laakiin dawladan si fiican siyaasadeed ula dhacsan tahay waxa jira faarax waa la taliye arrimaha siyaasadda dawladda la shaqeeyo waa mushaari maxaad leedahay dadka aaminsan arintaas horta aniga ku sheegay weligay dan Soomaaliyeed uma tagin aniga oo dan shakhsi ka duuray
دان شخصي ولقي دان هيجي أنا كشخصي هاي دان هيجي عامك يدور الشيء يروح كصورن بو يا وحان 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 دولك أودي جاي أنا كأو تحكي لنا دان تقول ده مدرسة ما ليه لهذي دان تورتوا حوير ما أنتوا آخرة ما أنتوا قدم برين آخرة نجيب بين سكشي هسكشيو نجيب بين سكشي هسكشيو madaxweynaha aniga hore oo mooy orange iyo magaalada Nairobi inta dhul oo u baahantay aan ku siiyo wasiirna aan ka dhigo lacag hadda aan ku sheego adiga aad yaabi kaala qaada faarax yaan u diiday ama intan ka yar aad ogey waxa jira anoo gudoomiyeynka barnaamijka Soomaaliya pension keyga iga badan tahay arurteeda kulli ay wada shaqeeyaan oo aqoon ay leeyihiin cilmi ma bar aniga shaqooyinka iga adduunka aan ka shaqeeyaan adduunka ranbo كشقيان ومال انجلن انجلن تنزانيا بيجران تاجيكستان بيجران مال انجلن مرحبا صومالي كشقيان صومالي كشقيان لكن اقونتو حرفتو وناقو كوهلن علمو كوهلن وانا انا شقا كلهن كوب كشامارتي كبضن على شيء ذا ده ما انت انجوك waqar soo mel aan mushaarikaa on pension key aan qaadanay aan ka ahayn Kenya ma jirto tan wax kasta liiga ogoli wax kasta ma daan aniga aan dhaaw aan mowqafii aad adag oo Soomaalida Islaamkii iyo kooyarka aan ku difaacay aan dan khaas ka raadsado wax kasta liiga ogoli marka waxaan ku sheegay dhayso Ethiopia waan taga sala waa diidanayd ha maanta siyaasada Ethiopia iyo Abi Ahmed aad ula dhaxsan tahay ha محايس بدل ولا ليه ترى فارح شل واركاي ما انتو مجد ها نعيب تشل كان مغض ما انتو مليت ملي وقت وحي بايس بدلي هذا ودي مركي ولا جرت ما جرت حبيب باجرا كو ادق انا كو دمان هيا جوغا ما انتو اهل حلال اهل حلال باجوغا اهل كبات قرن الله اهلك هيا قرن الله اللي فايدست اللي فايدست وي فهم اللي فايس اهلك يا قرن الله lix jeer baan iga isku dayay in la idilo Nairobi lagu diro ay soo direen niman ka tigreed ah oo dawladda Kenya intay ka wareeshay additional security list maalinka aniga la soo doortay gudoomiyaha kuxeenka baarlamaanka la soo doortay hal yar ninka markuu been sheegay nin fogeen inta ay u malgashada maadaabina kuxeenka baarlamaanka anaga dawladda aanad hore magaran kana soo misyoka oo markay madaxweyne kuxeen Kenya ah ayuu nin sargaal ah oo dawladda u weyn inta u tagay buu yiri ninka aad hadda doorateen gudoomiyaha ku doorateen wanted list weeyaan waxa raadsanayaan intelligence Ethiopia inay dilan dhageysan ku sheeg waxa raadsanayaan oo ka dhaadhiciyeen in asagar la khaarijiyo oo dawladda galbeed aan ku sheegin oo iyagana doonaya inay dilaan horta aniga khataraha aan galay oo lama koobi karo laakiin alxamdulillah alshukrillah wali waan noolahay ilaahay markuu ninku dilu dila danihi aan markii istusay oo aan ku halgamayayna maalinba maalin ka dambaysay way ka sii ficnaan haysa hadda koor baan u sheegay Soomaali anoo xamar ka hadlayo dagaalamayo markii ay tigreeda xoog ku gashay yoonin professor oo hadda la taliyalka abiye oo dibadda ka soo dagaalamay oo elefa yaa ila soo hadlay yar dhigay safaarax waan ku faraxsanahay niyadda iyo cala adeega iyo waxa aad sameynayso u dagaalamayso adoo xilka haysa Kenya laakiin you're looking for the solution to the Somali problem from the wrong place maasha aad ka raadinaysa halka Soomaaliya maaha muqdisho ka raadinaysa halka Soomaaliya laga daaway maaha meesha laga daaway aad isaga ka daaway bin maxaad cudurka Soomaaliya isaga ka yimid miyey waxa cudurka Soomaali aad isaga ka yimid aad isaga ka daaway anaga oromada nala qabo wax nala dagaal gal wad meeshan wad hadda waad gar taagan tahay meesha aan bedelna ana ku tus doona xabar oo bedeshay tiiban maanta joogna siyaasadaas adiga madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo isku aragtimo ka tihiin
isku aragti baan kana aad iyo tabarta madaxweyne Cabdullaahi maxaa Cabdullaahi farmaajo hal shay umbo haya laba shay waa haya labadaasna waxa weeyaan ee kama horta aniga madaxweyne aanan garab istaagin ma jirto oo aan la talin waxaan la taliyay ninka la yiraahdo ee Sheikh Sharif oo qatar badan u galay waxaan aad u la taliyay ninka oran jiray Xasan Sheikh Maxamuud markuu raadsanayay madaxweynnimada gardalkii markii uu Jibuuti markuu ka degay jigjigo maalaan isagana ka maartay aan la ka maray oo ka leexday mooyee iyo xogaa markii lagu yiraahday horta nin xariir ah oo saaxiib aan nahay buuha oo aad u qiimo badan guri hadda anaga ku sameynayna halkan ay Sheikh Sharif meeshan waan ku cashayn oo saaxiibkay oo xabiibkay laakiin danaha guud oo Soomaaliya meelaha hadda aan marmari karin waxyaaba aan sheegi karin yaan ku kala duwaneen Allah adeeg yar baan u baahnaa farmaajo marka wuxuu kaga yara duwan yahay oo aniga haddaba aan isleeyahay marka loo eego kuwa kale wuu yara dhaamaa horta tuuganimo iyo hunguri ordayana ma aragno iyo corruption ma aragno dhul buu qabsaday intuu qabsaday kontaraad buu qabsaday waxaas buu qabsaday waxa ma aragno lacagtaas meelaha la ordaya ma maqalno xawaala shisheeya laakiin waxa hadda weliba cadeyn ma aan arkin danihii ay isku qabsadeen quwadaha jiraan way waddanka iyo ka mid tahayna mowqaf saliim buu ka istaagay marka la yidhaahdo qabiil qabiil iyo reebel iyo kan ceen karo kale ceenkaasna nin soomaali baa meesha iga muuqda intaba wuu yahay ma ku qanacsanahay aniga itaalkiisi iyo suu wax u sameynahay maya weli fulay baan u haystaa waad gartay soo waxyaabo badan oo aniga aan rabi inuu mowqaf adag ka istaago ka istaago hadda maal dhowet waxaa ka hadlay hebel guuleed ma hadii guuleed waa deputy prime minister deputy prime minister ka ayaa ka hadlayay wixii kala qabsaday isaga iyo madaxweyne kuxigeenka anaga maya wuxuu ku hadlay wax badan baan aniga maqlay kenya oo laga leeyahay post farmaajo we will deal with the case Somalia the post for my joan ladil greenena oo dana had iska kan xirxiran oo aan isku haysano aan ka soo kale dowladda bal suweena waxaan ka shaqeynaynaa si uu soo noqonayna asaga dowladda soo noqon faarax waxaad ka hadashay Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaad maan leeyahay xusto tiri aad duraysay siyaasadiisa nin Soomaaliyeed oo maqaamkaas gaaray oo dad badan oo Soomaaliyeed arintaad ay aad uga dhidiyeen ajir oo leeyihiin faarax ma maxaa ka qaldan ma laga yaabaa inaad luminayso kalsooni dad badan oo Soomaaliyeed ma Soomaalidu hore dhana daba dhilif u ahayd Ethiopia oo xamdiyay anigu Cabdullaahi mar horena sharaf buu iga joogay haddana sharaf buu iga joogaa laakiin arinta aniga aan sheegay idinkaba baara aniga haatee fajcay igu noqotay aniga hati waxay igu noqotay wax lama filaan oo naxdin bay igu noqotay buug baa qoran oo uu qoray wiilkii katema yifru oo memoirskii katema yifru ayta katema yifru wuxuu ahaa ninkii minister for foreign affairs for ethiopia markii laga dhigay addis ababa headquarterkay oo au soomaaliyana way garab u noqotay in oo au headquarterkeeda xagga laga dhigo qoraalka markaa waxaa ku qoran inuu madaxweynaha aadan cabdulla cusmaan iyo maxay ahayd ay prime ministerka ay raalli ka aheen oo ay dhaheen wax kastaa kuu qaadato isagii baaba ku sheegay buugga inuu cabdullaahi ciise saa ku yiri wax kastaa kuu qaadato adisabayaan la keenay senegal ha la geeyo dakar ha la geeyo markaa beriga monrovia group iyo casablanca group ahayd oo cabdullaahi ciise yaa garab u noqday katema yifru waxaa sayto hata waxay iska ahayd open voting hata ay open bayt voting waxa la qarinay maaha it's there in the archives wada garsama marka bal waxay soomaaliya ugu vote gareysay beriga in arsama laga dhigo arsamarka soomaaliya dhul bay ka haysta colaad weyn baa jirta soomaaliya ka dagaalamaysa ilaa buugu marka nin etoobiyaana qoralay maa xiganaysa maa wax ku sheegay anii dhiiso buugu la qoray haddii aad shaki ka qabto record ka yaalla oo au ood say u vote gareen berigii kaafiiri iyadana haddana wada gartay soma waxay oo dhan baa iska yaalla horta aniga mad ku sheegdayso abahays waxaad maxamed maha hadduu khaayan wadan noqdo ina khaayan wadan noqdo baan dhihi malihi ana waxaan leeyahay bal waxaa sar anigan akhriye oo meeshaan ku arkay ilaa arko ilaa fiiriya marka waxaan la arkaa waxyaaba annaga hadda aanan ogeyn oo wadaninimaba inay ka keentay la arko oo annaga aan hadda noo muuqanin
إن أسيق أمقتي ما كان دود ما كان حرم أي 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 لفرمته يا هرت الدود دي بعد دي بلورعة لكن أنا جاي من أنس كدفن سيد محمد عبد الحسن هذا صديق الله يرى هذا ماشى سبريك قال دميل يرى هذا وماشى وعرين عن دنس وما يركض جن وسمي هلا بارو ما دهنا أنا فارم على مركنا هدي وح إصاب حن الله يلهي دنس الصومالي ماشى سيتك مجري محو استصيب هذا السويدية what was the purpose what was the objective كيس محوها ما خاين ما خيار ودنا كهات مستوى حكروا استصي ومركا وإصلاح تنا دنس الصومالي كوجزة وحيا ما سدب الله فيه مو يه لسما وارو وارأي وكان أي وكان كان يري وري بالله ماذا ما أنا ريبي لي وحاجة غير ما أنا سمارة سمارة بيته هو قدر سما وحنا وحياله ونهريله بل وحيال أدب وما سنت هاي أنت أيام كسر جب جبيني نقود هان ورئيس قط دباتك أو مرتي يقو ها قدومي كحجين كهرباء برلمان كدلك كينيا فرح معلن دوارة أو كسر جن مجاردة نيروبي أدب وما سنت هاي فرح